Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقيار تشرفت لي وكحر فيسبوك كيجا مرة بين إنا لايف سو قالوا ما نأهين بلين كيجا إن وحن سو شير جري أتكا يرى حرا وحن سو شير جري صور أو أبعارها صومالي كجراء إن ويدون السلام أيوة صوب بضتين ما شاء الله تبارك الله أدا عود كيجا مقلي كرتين صورة سو شير جري دتكا قاروي لمر ما يحقلين أبيغا بسارو marka sawirka kor ka fiirin kartiin Soomaaliyeena abaare heesa ah ee dibaatada jirto waa inaan isla qaybsanaa sidoo kaliya oo aanaga iska aruurino aan u dirno xaq fiicina duweynaha tusno dibka heesta dadkeena Soomaaliyeed insha Allah binil kareem ee waad salaam ay kuligiina wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh marka dadka qaar fikradoodu way gaaban tahay aqligoodan uu gaaban yahay taas aan keenaysa dhibaatada anaga nahaysato bal waxaan sal dhageysanayna agwaaniintii hore laashimadii hore waxay idhi jireen sal dhageysanaynaa marka iyo la yara dhageysta please lanay dhibaato walaal tubdi gay da qala u qada toy dusuqa u ku iska dagay iyirkaadi waayo inaan bilaabo waayo وين سلام يا مهد قوتشي كلكين وين سلام ساود انتين ما يريح رقب سنة يا بقى دون وري مانديق نور كراش صدو ولا شيء لو حالها عدك ما لمغلا يا محمى مقشي دبتي لما جارين ولي درد بجالان ودنا وحليا أقوانك صومالاي دقال آي وحليا أدونك مركو دقالك كوبات إيكي لبات كو بي annagi isunna ma faantin wuxuu leeyahay agwaanka dad degala ma tihiin u leeyahay still tiiba anaga daba qabsana waxaan leenahay Soomaalidu waa dhib badan yihiin dhegama laha wax isku ma qabtaan ee abaaraha telefishinada ee wax ka dhiibtaan haday wax ka dhiibanayaan no waxaa laga rabaa in adduunka tustid in wadankaaga abaar ka jirto adduunka inaad tusto madaxweynaha haysato waa awoodin ma fahant inaad gabar caysan waa awoodin inaad shaqsi bini aadan ku dhegtiin waa awoodin sida daar cali soo ugu dhegteen oo kale waa awoodin inaad farmaajo ii geeya dhahdiin waa awoodin inaad diinta islaamka u dagaalantiin laakiin dadkiina markay dhimanayaan ma awoodin inaad adduunka tustiin haddii soomaalida dhamaato melfin hay melfin wiil dariskeena ay daawanayo oo aad u yar marka waxa talo fadlan please help your country the people are dying walaalaha way dhimanayaan fadlan caawi walaalihiina muhiim ma aha inaa ani caysin muhiim ma aha inaa shaqsi kale caysin muhiim ma inaa madaxweynaha sii taageertiin waayo already madaxweyne waaye muhiim ma aha inaa ra-iisul wasaaraha qeyra sii taageertiin because already madaxweyne waa xalfadaha loo sameynayaa dadkii garab qaban lahaana dad jaamiciyaal ilaaha ka dhigo oo garabkiisa istaagi lahaa waxaa muhiim ah ummadda ilaahay dadka ugu abaarta badan ilaahay ummadda uu abuurtay dadka ugu abaarta badan oo ugu dhibka badan oo ugu qabyaalada xun oo ugu jismigu foosh xun aan qane aan isdaba qabano waa sida agwaanka sheegay ayaan nuuray maasha allah waan ku jeclaa walaashay aadaa iigu dhega furan tahay maandeeq nuur garaash maxay dhahday fanaanadeenii alfanaan maslaxo kusoo dhoweynaya adigana ikraam ma kusoo dhoweynaya ilaahay kaabaq
aniga ma isii waanaysa oo aan ku leeyahay walaalkaaga wax ku sidaqayso adduunkana tus dhibaatada Soomaaliya haysato maandeeq waxay tiri maanta abaaraha waa in wax loo qabtaa waxaa loo baahan yahay $5 wax bayna u qabanaysaa insha allah $5 ka badanaa bixinayna hadduu ilaahay yiraahdo annagana nafteena ilaahay subxana watacaala sadaqo jaariya ha uga dhigo caruurteena ilaah noogu xafido waalidiinteena janna firdows allah noogu geeyo dalkeenana nabad allah nooga dhigo anigu codkayga xirayaan soo galay waa markii labaad marka ciishoodana codkii xirmaa dadka iga bartaya ya life la soo galo wax dhiba ma sheegayo laakiin waxa waaye dad baa lifeka ku lacag raadsado hadda saasadaan u dhiga dadaa youtube gelinayo aniga youtube channelkayga waan gelin karaa contact shilin waan ku raadsan karaa laakiin muhiim ma aha muhiimadda waxa waa inaad fikraddayda idinka idin soo gaarto fikradda aniga aan leeyahay waa inay idinka idin soo gaartaa waa ina aniga si wanaagsan aan ku hadlaayo wax wanaagsan aan sheegayo ee idinka idin soo gaartaa taas waa isbijka muhiimadda dhan oo laga hadlaya intaas waaya marka walaalahayow haddaa maanta ka hadli lahaa hadda marka koo soo galaya 180 ay tagtay lifeka eeg ya soomaali mi isnaceb tahay ma baaba'nay ma aqaani hadda 126 qofood ay daawanayso haddaan hadda ka hadli lahaa hawiye daarood isaaq ilaa iga sarreeyo 2000 ay fiirsan leed marka muhiimadda waxa waaye videogan sheer sii dhaha jawaahir axmed oo ku salaamaya wadaniyadeenna mar walba u taagan shaqsi kastoo dhibaateysan habraree midaa laga jiifan karin baa imaatay waxa waaye dadkeen way rafaadayaan hooyooyinka soomaaliyeed ciirta markii dadka laga goosto ama ay shaqo waayaan qurbaha way ooyaan oo way dhibaatoodaan markii oo walaalkaa tahriibya ama walaasha ay tahriib tahay waa rafaadaysaa deena raadinaysaa bangiga ka qaada ama ha ka qaadanin sida walaalkaaga uga soo bixin lahaa rafaadka iyo dhibka ma fahanteen marka taas waxaa kasoo sukayso dadkii dalkeennii joogay oo dalkeennii ilaah subxana watacaala ku abuuray dadkaas inaan wax loo qabto waayo ayagii waa wadaniyaasha dhabta ah annaga ma naqaan inaan dhaqmeyna in kale caruurteennii af soomaaligeyga nenene a ku jirta ayaa layla yaabaya caruurteenna qurbaha iska joogaan ilaah subxana watacaala ha noogu badbaadiyo idinkana kulligiina ilaah idiin badbaadiyo iyo intii islaam oo dhan wadamada islaamka dhibka allaha ka dulqaado haddaa laysku duceynin faa'iido ma laha adduunkan fadlan caawi soomaaliya waxaa jirta gabadhayda yarta ah kenya ah ayaan hore lacag loo aruurinaya iskuulkooda lacag u aruurinaya firya waxaa loo soo dhiibay sida aqliinka jawaahir ay la fahmaysay iyo maandeeq gabdho badan ay la fahmayaan qurbaha joogo waxaa loo soo dhiibay 12 kaar 13 kaar a loo soo dhiibaya waa sticker waa sawir boostooyinka stickerada lagu diro waayo deriskay u geynayaan waa eriyadeedii eriyada ku xigtay u geyna waa caruur yaryar iskuulka usoo dhiibtay macalimada u dhoofaysa kenya u dhoofaysa eeg ya soomaali ma aadoosi because adminka soomaali wuxuu yahay stickerkii ay soo aruurinaysaa lacag yar 12 euro ay soo aruurinaysaa iskuulkay geynaysaa macalimadii cunug walba 12 shilin dhac lacagtaasiti afrikay geynaysaa dad abaareystay oo baahan ee ku xaqibtiraysaa annaga waa awoodnaa waxaa awoodno way weyntaha weliba haddaa walaalkeena cordoon ilaahay xabsigaa kasoo deeyey in lasoo deeyey in kalena ma aqaano wuxuu sameyn jiray shaqsi kasta oo soomaaliya uu sameeyo libinaan gaarayna dadkeenana abaartu ay ka baxayaan madaxweyne farmaajo keligiis wax muu qaban karo ani waxaa idiin baxsaday ka jamaad ahaan waa xabeebana caawo amsori waxaa idiin baxsaday reer farmaajo idiin baxsaday qabiilka meeshaas aku tirno marka reer farmaajo haddaan ahay waa dadka hadda soomaali dalka soomaaliya iyo madaxweynaha farmaajo uu ka taliyo please walaalayaal maxamed oo ku salaamaya walaalkay walaalayaal aan iscaawino kan hargeysa joogo walaalkeena somaliland aa caawino kan puntland joogo aa caawino kan xamar joogo aa caawino meel kasta midka jooga aa caawino
walaalaheen garab istaagno, hooyo Soomaaliyeed ee rafaadeyso cunugeeda baahi dartiis maxitolo iyadii la qaadi la, waa xanuun, waa korteen, waa weynaateen, adduunkana ku socotiin, maanta kibirkiina waxbaa u soo qoraysiin Jamaad. Anigu waa noolahay, hadda daa idinka dhigo aan dhiman karaa, taas waxaa ka sii sukeysa, anoo idinla hadlaya aan dhiman karaa, adinkana sidoo kale. Marka kan rafaadayo haddii nolol Ilaahay siinayo labada shilin waa u quuri kartaa se ila tahay. Marka please, may arooska ma imaan baati aan xiranahay walaalkay, waan ku salaamayaa. Cumar Soomaaliweyna imaaday wadani, walaalkay imaaday Caawa, waa lagu dhanyaa meesha. Jawaar Axmedaa joogto, fanaanadeena Mandiq Nuur Garaashaa joogto, Abdicarabaa joogo, kulligiin waa in salaamayaa. Ani muhiimadda meeshan usoo galay ma ahan inaan sheekeyda kaga sheekeeyo, inaan ruwaayad idiin jira ma ahan, inaan mataqaana madaxweynaha iyo xukuumadda hadda lasoo doortay idiin amaana maaha. Waxaan u soo galay hooyo Soomaaliyeed oo ila mid ah ee dalkeedii ku rafaadeyso ma arki kari. Xoolaheenii Soomaaliya ee dadka cuni jireen, ee ku doogsan jireen dhibaatada waddankeena taallo, ma fiirin kari caloosha ay hurtay. Fadlan fiidiyogeyga sheergareey ama live kasto aad soo gelaysiin, please please ka hadlo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibka heesto oo dalkii joogo, ama baadiyaha joogaan ama magaalaha joogaan. Ma ahan kuwa Hargeysa jooga, ma ahan kuwa Muqdisho jooga ee baabuurta wato ee guryahoodii degan. Annaga guryaheennii aan ka soo qaxnay, eeg guryaheennii aan ka soo qaxnay xabad iyo qabiil uga soo cararnay. Okay, kuwii naga dambeeyey Al-Shabaab waxaa soo bursaday dagaaladii kalaa soo buriyeen maxitol Itoobiyaanka wadda kusoo weeraray, waxaa ku sii xigay Al-Shabaab. Dadkii dhan way iska qaxayaan, wixii qaxay way babadbaadeen, laakiin wixii waddanka joogo oo hadda nabadda naaloon lahaa aa rafaaduyo. Marka annaga aan garab qabanno. Intaas waa inta usoo galay, waa idin salaamaya. Hadalkan haddii 10 maalin aan hadlaayo xataa fig muhiimadiisa miiska idin wada saari kari, laakiin intii muhiima kule waa idin sheegay. Ilaah hana barakee, ilaah hana xafid intaan nool nahay, haddaa dhimanna ilaah hanoo naxariisto. Intaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jecelahay, ilaah idin jecelaada. Yaxyi waan ku salaamay walaalkii, waa maadsantahay. Qosolka ooyinta way isdaba taalaa, dam idin sheegay, qosolka ooyinta way isdaba taalaa. Waa rafaadka iyo quruxda sida xaragada sida isku daba yaalaan, isku daba yaalaan. Naftaaneyti way baxaysaa ee dadkan walaalkay walaaleena, rafaadkii foolxumada yaan ku fiirsanin. Waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, baryayga maraysaa macaawa, ma fahantiin. Dhoof dhaxyar waan ku salaamaya gabar walaashay aad u jeclaa, aadna iisii boorgareyso. I love you walaashay macaan. Gabar Soomaaliyeeda tahay, sadaqada la aruurinayo oo hooyooyinka Soomaaliyeed loo aruurinayo iyo xoolaha Soomaaliyeed oo dhimanayo oo bilaadawada u dhimanayo, please lacaga aan isku dardarno, qof muxtaramaha loo dhiibo, dadkaas walaalaheena caawino. Waa markii ugu horreysa aan usoo galo dad abaar iyo dhibaato haysato. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Ani iisoo duceeya, waa hargabsanaye dhuunta ay xiranay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaa isku ognaaya, wixii soo kordho waa soo sheer garaynaa inshaa allah bidnil kariim.